بسم الله الرحمن الرحيم رمضان الكريم كسو دواد وركتي فيك كل سنه وحا ودن كاي مانيا استوديا ايغا مغالده مقدشان و حاول العبيد ايان لا سعدسين اي قضو بدن وحا كميدا شركه غولها وسيردا ايا مانتا وحا وربحين لوغا دغايستي تليها عيدمده نبا سوغيدا قرنكا مغالده برعو وحا لوغ سو ورميا ان حاله دغدغ لا غليي هاولغل كدنا الشباب ايا كسونيا قيبا كميدا غوبلكا باي madaxweynaha cusub ee maamulka galmudug ayaa markii ugu horeysay maanta waxa uu shir gudoomiyay kulan ay yeesheen golaha wasiirada maamulkaasi ahlu sunna wal jamaa ayaa xabsiga dhigtay xilibanad ka tirsan maamulkooda qodobada wararka dibadana waxaa kamid ah ciidamo ka tirsan dawladda filipiin ayaa lagu laayay iyo duqeyn loo wada mitidin intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararkeena u diyaar garow warkaas iyo war kale oo dheeraad ah golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya kulan ay yeesheen maanta waxay warbixin kaga dhageysteen taliyaha nabad sugidda qaranka sambaloolshe faahfaahinta warkan waxaa eegaysa wariyaha fartuun cabdinuur kulankii maanta ay ku yeesheen magaalada muqdisho golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka soomaaliya oo nashir hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre waxaa kulanka golaha wasiirada inta uu socday warbixin looga dhageystay taliyaha ciidanka nabad sugidda ee xukuumadda federaalka soomaaliya cabdullaahi sambaloolshe waxa uuna sheegay howlgalladii loogu magacdaray nabad ku asoon nabad ku afar in lagu guuleystay isla markaana howlgalladii inta ay socdeen lagu soo qabtay laba nin oo doonaysay in ay isqarxiyaan sidoo kaleta howlgallada ay 7 askari ay ku dhinteen sida uu warbaahinta uga warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cabdiraxmaan iidle yuunis بسم الله الرحمن الرحيم maanta waa maalin khamiisa bishwa kowdii juun 2017ka shirka golaha wasiirada uu gudoodinayay ra'iisul wasaaraha mudane xasan cali khayre loogana hadlay waxyaabo ay ka mid yihiin warbixino iyo waxyaalo kale oo badan waxaa markaa warbixinaha ugu muhiimsanaa oo laga hadlay markii ugu horeysay waxaa la wareystay oo warbixin laga wareystay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mudane cabdullaahi sambaloolshe waxaana laga wareystay howlgalladii amniga ee lagu sugayay ee gobolka banaadir waxayna bilaabmeen howlgalladaasna waxaa loogu magacdaray nabad ku soom nabad ku afur marka waxayna bilaabmeen sidii uu ogsoonahay 22kii wuxuu sheegay inay bilaabmeen ama ay sidii ognahay ay bilaabmeen 22kii May degmooyinka gobolka banaadir oo dhan bay ka bilaabmeen waxa uu markaa taliyuhu uu warbixinta ku sheegay intii ku dhimatay 7 marxuum buu sheegay waxa kaloo la qabtay laba nin oo isqarxinayayna waa la qabtay iyagana waa la qabtay magaalada waxaa laga soo galaa sida uu noo sheegay maaragtay taliyuhu 12 jid waa la xidhay intooda badan waana lagu guuleystay amniga magaalada marka oo si fiican baa loogu guuleystay sidii uu ogsoonahay warbixintaas oo aad iyo aad u dheer oo uu ka hadlay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku waa waynu u jeednaa waxqabadka fiican ee laga qabtay gobolka banaadir innaga laftigeena aragnay marka 12 jid intooda badan waa la xiray waxaa jira jidad yar oo kale oo aan ahayn jidad oo laga soo galo kuwana iyagana waa la qorsheeyay sidii loo xiri lahaa marka sambaloolshe arrimahaas ugu muhiimsanaa oo uu ka hadlay iyadoo golaha wasiirada ay sheegeen in lagu guuleystay ammaanka magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ayaa haddana waxaa jira in xalay magaalada muqdisho lagu dilay 3 qof oo siibaayeen kala duwan loogu dilay dad badan ayaa isweydiinayaan halka ammaanka lagu sugay maadaama dilalkii magaalada muqdisho ka dhici jiray aysan yaraanin in ay bataan mooye fartuun cabdinuur kalsan tv muqdisho madaxweynaha cusub ee maamulka galmudug ayaa maanta markii ugu horeysay waxa uu shir gudoomiye kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada wariyaha liban oo jooga magaalada cadaado ayaa warkan inoo soo diray kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka galmudug oo shir gudoominaya madaxweynaha galmudug axmed ducaale geela xaaf ayaa waxaa warbixino looga dhageystay qaar ka mid ah wasaaradaha maamulka galmudug iyadoona sidoo kale looga hadlay abaarta ka jirta deegaanka kulankani oo ah midkii ugu horreeyey tan iyo markii madaxweyne loo doortay axmed ducaale geela xaaf ayaa waxaa diiradda lagu saarayay adkeynta ammaanka dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradaha galmudug wasiirka warfaafinta galmudug maxamuud aadan cusmaan masagawa oo kadib kulankan la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kulankani looga hadlay adkeynta amniga la xisaabtanka wasaaradaha galmudug iyo xaaladaha abaareed ee ka taagan deegaanka waxaan maanta isugu nimaday halkan inaan warbixin idinka siiyo shirkii golaha wasiirada
oo ka dhacay xarunta kumelgaarka ee madaxtooyada dowlad goboleedka galmudug cadaado taas oo ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug madaxweyne axmed cali jeelaxaf iyo in badan oo xubnaha golaha wasiirada ah kulankaas oo looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xagga amniga iyo adeegyada wasaaradaha galmudug ay siiyaan deegaanadooda iyo habsami u socodka howlaha sida ay isugu xiranyihiin ama ay isugu duuban yihiin halkaas waxaa warbixino badan ka soo jeediyey dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedka galmudug oo ka warbixiyay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo hanaankooda waxqabadka iyo meelaha ay waxmarayaan intaa kabacdina waxaa la isla gartay oo madaxweynuhu uu sheegay in la dardargeliyo howlaha wasaaradaha isla mar ahaantaasna shuruudaha ama waxyaabaha ka dhidhiman la soo buuxiyo kulanka dambena aan isugu nimaado iyadoo warbixino dhammaystiran oo qoraal iyo dhihidba leh intaas in laysugu yimaado golaha wasiirada waxaa ka soo baxay baaq aan u jeedinayno dhammaan hay-adaha caalamka ee ka howlgala arrimaha bini-aadanimada iyo guddiga gurmadka abaaraha ee qaranka iyo dowladda federaalka ee soomaaliya dhammaan inay fiiro gaar u yeeshaan galmudug inaanay helin roobabkii gu'a ee ku filnaa ee lagu baahi bixi lahaa dad iyo dunyaba sidaa darteed xaaladdu waxay taagan tahay gurmadkii abaaruhu inuu sidiisa u taagan yahay sidaa darteed waxaan cod dheer aan ku gaarsiinaynaa hay-adaha ay khuseyso arrimaha bini-aadanimada dowladda federaalka iyo guddiga gurmadka abaaraha inay fiiro gaara u yeeshaan gurmad deg degana ay la soo gaaraan dowlad goboleedka galmudug daafihiisa kala duwan oo dhan halkaasoo dadkii iyo dunyadu weli ay ku jiraan xaalad abaareed waa mahadsantiin shirkan maanta sidaas ugu liban axmed cabdi kalsan tv cadaado odayaasha gaadiidleyda ganacsatada gobolka hiiraan iyo milkiilaha iskaleh gaarigii laga helay waxyaabaha qarxa ee shalay lagu qabtay magaalada boosaaso oo maanta si wadajira warbaahinta kula hadlay beledweyne ayaa beeniyey in waxay ka ogaayeen gaarigii shalay lagu qabtay boosaaso ee laga helay waxyaabaha qarxa waxa ay sheegeen inay ahayd dagar aysan iyagu waxba ka ogeyn waxayna ka dalbadeen maamulka puntland in lasii daayo gaarigii iyo weliba darawalkii waday iyo laba caawiyayaashiisa ah oo la socday maadaama aysan falkaasi waxba ka ogeyna ugu horreyn goobta waxaa ka hadlay waxgaradii odayaal ka mida kuwa gobolka hiiraana maamulka boosaaso iyo mas-uuliinta waxgaradka reer boosaaso iyo puntland oo dhan waxgaradkooda waxaan jecelnahay inaan ku wargelinno hiiraan inuusan cadow u ahayn boosaaso boosaasana inaysan hiiraan cadow u ahayn dad shacaba oo walaalo ah oo ganacsi iyo xiriir dheer uu ka dhexeeyo muddo dheerna wada shaqaysanayay inay yihiin baan ognahay shilka dhacay baabuurka uu leeyahay ninka la yidhaahdo cali xaaji macow milkilaha baabuurkaas cadhameydlaha ah iyo ilmaha darawaliinta iyo sekin darawalka iyo darawalka weyn iyo ninka krishboyga cabdi ibraahim aadan oo darawalkii ah maxamed cali jabriil oo sekin darawal ah iyo yaasiin dhaqane oo isagana krishboy ah lagu haysto waxaan maamulka iyo ciidamada iyo waxgaradkaba u sheegaynaa ma inaysan ahayn mucawarad loo maleegay ama lagu maleegayo ama lagu baabi'inayo shacabka reer boosaaso iyo reer puntland intaba inaysan ahayn saas darteed maamulka iyo ciidamada waxaan u sheegaynaa birtu inayna dembi lahayn dembina ayna gelin waayo ninka sameeyeyna birtu ma aragto ninka wadana ma aragto waa xamuul waxaan u sheegaynaa salaan dibadeed waxaan u sheegaynaa reer boosaaso baabuurka iyo saddexdaas dhallinyarada darawalka sikin darawalka kirishboyga inaysan arrinkaa dhacay wax dembiya aynan ku lahayn dhagarqabaa sameeyey asagana gacantaa lagu hayaa magaciisa iyo meeshuu ka yimid waxaan nahay dad dirisa waxaan nahay dad walaala waxaan nahay dad wax walba isku haya dad aanu haatan istiirin baanu nahay waxaanu codsanaynaa oo reer puntland waxgaradkooda mas-uuliyiintooda wax dhammaan ka codsanaynaa dadkaas oon dembi lahayn sida ugu fudud oo ugu dhaqsiyo badan in loo soo daayo baabuurkaas alaabta lagu qabtay waa lagu soo dhaqray sidaan u aragnay addukuna waad u aragtiin
waa lagu soo dhagray qoladii ku soo dhagartana waa la daba jooga qol waana la yaqaan ee qoladii kale ay ku socotana alaabta gacantaad ku haysay ugu dambeyn Haaji Cali Mucuq oo ah milkiilaha iskala gaarigii la qabtay ayaa sheegay in gaarigiisa 13 sano in ka badan uu ka shaqeynayo inta u dhaxeysa Baladweyne iyo Boosaaso waxa uuna mar kale ku celiyay in aysan wixii dhacay wax ka ogeyna odayaasha iyo horeeyo warka dhameeyay anuu waxaan ahay milkiilihii baabuurka la soo saaray dhagal qabuhu uu soo saaray alaabta soo saaray baabuurkaas muddo wuxuu ka shaqeynayay 13 sano 12 sano meelahaas uu ka shaqeynayay Boosaaso iyo Baladweyne intaas waxaa la soo saaray khudaar waxaa la soo saaray ilaa 500 ilaa 600 ilaa xoolaa la soo saaray waa markii koobaad oo waxaan hadda lagu soo dhaqro waxa waa lagu soo dhaqray inta ka horreysa wax laguma soo dhaqrin intaas waa ku faraxsanaa in ummaddii lagu halligi lahaa ilaahay ka badbaadiyey waxaan marka codsanayaa anigoo birta baabuurka iska leh oo waxaas bidi ka ah oo aanan ogeyn iyo wiilasha darawaliinta ah oo ayaguna birika ahaa oo loo soo dhaqray in baabuurkaas iyo wiilashaas waa hantideennii wax kama ogeyn waxna kama maleegin dhagarqabihii mar haddii lahaayo oo waxay ku socdeen kii kalena raadkiisa lagu joogo maamulaa jooga maamulkaasa kulaajooga kii rabay oo inta ka rabana raadkiisa iyo magaciisa wixii soo dhan waa lahayaa waa lagu raad joogaa oo maamulka Baladweyne maamulka inay la xiriiraan xoolahaas marka iyo ilmahaas waxaan codsanaynaa si islaanima oo walaa tajiru waasilat wisra ukhra layna dimbi qof kale qofkiisa inaan loo saari karin adigoo u fiirinaya culimadii leh oo waxgaradkii leh inaanan dimbigaas baabuurkaasuna u dimbi lahayn ilmahaasuna aynan dimbi lahayn marka hantidaas iyo wiilashaas in qaab sidaas naloo ku fududeeyo oo naloo ku soo dooyaan codsanaynaa wabilaahi tawfiiq maxamed ibraahim siyaad kalsan tv Baladweyne gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa ka hadlay waqtiga la qabanayo imtixaanaadka shahaadiga Somaliland faahfaahinta warkan waxaa hargeysay nooga soo diray wariyaheena Cabdullaahi Riraash gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Daa'uud Axmed Faarax oo maanta warsiyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda shubanbiyoodka ee ka taagan Burco iyadoo maalintii shalay ahayd ee maamulka gobolka Tugdheer ku dhawaaqeen inay dib u dhigeen imtixaanaadkii dugsiyada oo ay fasaxeen dhammaanba ardaydii waxaanu gudoomiyuhu ka warbixiyay xilliga la geli doono imtixaanaadka shahaadiga waxaana hadaladiisii ka mid ahaa horta marka ugu horreysa ilaahay waxaan ka rajaynaynaa shubanbiyoodka inuu ilaahay inaga dulqaado oo inaga jabiyey sidii uu abaarta bay inooga jabiyey waxaan dadka bukaan waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad sare aan u degdega siiyo inta kalena Ilaahay ka ilaaliyo markaan taa ka soo tago de horta waa afka saxaafaduna iyada adeenaga dhaga dheer baa laga yaabaa horta imtixaanka laga hadlayaa hadii imtixaan laga hadlo horta go'aanka waxa kulli qaadan doonta baan filayaa wasaaradda waxbarashada arintaa inta badan ko ka jawaabi doonto oo de sheegi doonto sida nidaamku noqonayo waayo dawladdu kulkay go'aan arrimo noocaas yimaadaan wasaaraduhu dhan way wada shaqeeyaan markaan horta wax badan oo faahfaahin runtii kama hayo laakiin haddaan imtixaan marka dhaa kulkan ka hadlo imtixaanaadkii kale mise anaga shahaadigo kale kaasi kulli ma khusaysa imika waayo waqtiga imtixaanka shahaadigii waa bisha 7 kowdeeda marka ma dhowa isagu waqtigiisa loo mudeeyey ayuu ku socon doonaa kan kalena kulli wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo qaranku iyaga isla eegi doona haddii imtixaanka la qaadi karo iyo haddaan la qaadi karin kulli waxaan fili doonaa in wasaaraddu baaq iyo wax ka soo saari doonto laakiin ma ogi runtii imika go'aankaas anigu weli ma hayo geesta kale Daa'uud Axmed Faarax ayaa ka hadlay qof baraha bulshada ku xidhiidha ku isticmaala magiciisa iyo sidoo kale sawirkiisa waxaanu bulshada u soo jeediyey inaanu qofkaasi magiciisa ku isticmaala aanu isaga ahayn haba yaraata aanu isticmaalin dhammaanba aaladaha ay bulshada ku kulanto waa kan Daa'uud Axmed Faarax arrintaasi qaada dhigaya habeen dhaweytaan arkayay Daa'uud Axmed Faarax sawir runtii qurux badan oo maalin mooyo xafiiska meel fadhiya garab maayo aan dadka aan sawir aan kuma farco sawir fiican uu meesha ninku soo dhigay uu waa Daa'uud waana anigii runtii sawirku anuna iska kay dhigay horta taa waxaan u sheegayaa reer Soomaaliland iyo cid kasto ay garanayso macaamil aan lahayn ba gudaha iyo dibadba horta anigu ma isticmaalo adeega sidiisaba adeega Facebook-ga ma isticmaalo waana iga mamnuuc sababtoo ah
هوسيدا كلام كبدين لنا هاي وح أديجي داس أه وح نستعمله وإيميل إيميل كان أنا جا كان تروشه فيسبوك أنا وح نو أركاون أنا جو وح ما تقعنا قف هوس أما رمت فراقة أبعدين تبدأ استعمال كرا وقته هيان وقته بوما هيو إن رمت مر كان يدش شجنا نكا وح نقول تلين لها قفقة عدو دورا بها النقطة هرت الدواء وحوي بره بدان ولا جوشرة بس رمضان وح في عن خير أون إن لغو حظه نبي يقول عليه الصلاة والسلام فليقول خيرا أو ليصمت مركا إن بين أبور سميسة بس رمضان بهتان افتراء إن سميسة أو قفكو بين أبورتيد أنا أهين وحي على بدن بين نجام ممنوع قفكو إنه شيكتو قبيلة ونا أهين وين نجام ممنوع ما جاء عنا الله إنه شيكتو وين نجام ممنوع هنتاء عنا الله إنه كتك رفلا وين نجام ممنوع مركا وحوي وإن كاوي حنقوله قفكو حنقوله تلين لها على الرد داود حن فرح أنا قال لي دا يلا يجو وان قلاي أنا يقول فيسبوك أمليشي أنا دي أنا كنا خجرم مايو حتى بقى أدي قلنا واحد كيف فايدة سانو ما جرنا يو عبد الله محمد فارح عبد الله رئيس تلفيش كعالم كلسن مجال هذا هرجيسا قدومي هو قلها قرتي ضع يا كعلى حالة شبان بيوت كيا سامين تايكو يلان كرتو دور شدا ففاين توركن عبد الرحيم أحمد مهدي أيين وصل دري gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Salabaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu maanta ka hadlay talada ay soo jeedinayeen guurti ahaan xaaladda degdeg ah lagu soo rogay magaalada Burco kadib markii uu ka soo ifbaxay xudurka shuban biyoodku waa kan isaga arimahaasi ka hadlaya waxa uu yiri waxa weyn Ilaahay raga qaadaxan Ilaahay ha buuxo qaro oo diina sida aad tilaheen iyo dadweyn uu u gudbay taydana ma ka daba tagtaan kan ka dhigay وقل بتاعه على الله مكا لا هي وين تعين إنها تعين أو تعين إن لا هي عضو قاهي إن إله مقام هو إله مقام كذا إن هذه الدور شو هاي الدور كويس إن شاء الله حمينا واحد ما يردام حين إن شاء الله نلقى شيء لعين نلقى شيء يا أولي يدو كاشو يدو شكل مين إن شاء الله تنتج لهم مرأي ورباهينتو وحكاوي ديساي إن لغاية شحانون كانين تلاقران هداي نقطة حسبي هذا معارض كي هداي نقطة دولة دبا أيا وحاو كتشوابي هدي بلار لكتو كل مال هدا بلقو البي معارف يا محافظ يا الدولة انتوا وين هو دقاقنا إذا كنتم بدور دمشق حتى تصور هاو كان كيف كيف كبدي وحو قدوميه فرينو دري بلشدا وحانا ويري بلشدا انتي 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 قلتين بابا ميري وردي ساي وردك عورك قادر ميري عبد الرحيم احمد مهدي كلسن تيفي هرقيساء مامولك اهل السنه يا حبسي وحي وتحابين حلبانات كترسن مامولك اسكو مغعابي غبلده دخي وريهنا عبد القني عبد دون يا وركن ايغيا wararka ka imanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada maamulkaasi xabsiga dhigeen xildhibaan ka tirsan maamulka la magacbaxay gobolada dhexe ee Ahlus Sunnah wal Jamaa'a xildhibaan Ciwaado Yuusuf Maxamed oo kamid ah golaha wakiilada maamulka isku magacaabay gobolada dhexe ayaa loo xaqiijin ciidamada amaanka Ahlus Sunnah ay xabsiga dhigeen waxana la sheegay in sababta loo xiray ay tahay khilaaf soo kala dhex galay iyada saraakiisha ciidamada Ahlus Sunnah sida ay noo xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlus Sunnah oo diiday in magacooda la adeegsado xildhibaan Ciwaado Yuusuf Maxamed ayaa xaaskii uu ka dhintay gudoomiyihii guud ee Ahlus Sunnah Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefo ma jiro wax waraa ka soo baxay saraakiisha sarsare ee ciidamada Ahlus Sunnah oo ku aadan xariga xildhibaan Ciwaado Yuusuf Maxamed oo ka mid ah baarlamaanka maamulkooda Cabdiqani Axmed Abtidoon Kalsan TV Muqdisho howlgalka dhanaa Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inuu ka soconayo qaybo ka mid ah gobolka Baay faahfaahinta warkan wariyeena Ismaaciil Xaji Cabdalla ayaa eegaya howlgalka dhana ururka Al-Shabaab ayaa waxay ka socdaan qayb ka tirsan gobolka Baay ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka mid ee Afrika ama Soomaaliya iska kaashanaya howlgallo wadooyinka lagu furayo oo ka socda qayb ka tirsan gobolka Baay howlgalka ayaa waxa uu si toos ah ugu socdaa magaalada Awdinle ka tirsan gobolka Baay Abdullahi Maxamed Umar waa gudoomiyaha deegaanka Awdinle gobolka Baay ayaa sheegay in ciidamada isgarabsanaya ay sameeyeen howlgallo ballaaran isla markaana ay fureen wadooyin dhowr ah oo markii hore ay xireen ururka Al-Shabaab howlgalka ayaa waxa uu sheegay inuu sii socon doono ilaa inta la isku furayo gobolada Baay iyo Bakool oo qaybo ka tirsan ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab
waxaan oo soo socdo wararka caalamka balse markan ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha. Salaamu alaahi calaykum ramadaanul kariim kulan wacan mar kale daawadayaal ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya studio uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Manchester City oo la soo wareegtay goolhayaha koowaad ee kooxda Benfica Edinson Cantona oo noqonaya goolhayaha labaad ee ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta Yurub. Manchester City ayaa si rasmi ah u soo wareegtay goolhayaha koowaad ee kooxda Benfica Edinson Cantona iyadoo aqbashay qarashka ay ku iibinayso kooxda reer Portugal kaas oo ahaa 40 milyan oo euro. City iyo Benfica ayaa ka wadaheshay lacagaha iibka ciyaaryahankan waxaana la soo wareenayaan saacadaha soo socda si rasmi ah tijaabada caafimaad ugu mari doona kooxda Man City. Golhaya Edison waxa uu noqonayaa golhayaha labaad ee ugu qaalisan dunida kubadda cagta marka laga soo tago rugcadaaga Juventus Gigi Buffon oo kooxda Bianconeri ugu soo biiray sanadii 2010 adduun dhan 3.5 milyan oo euro. 23 sano jirkan ayaa haatan 40 milyan oo euro ugu wareegay kooxda reer England ee Manchester City. Tababare Pep Guardiola ayaa doonaya inuu meel mariyo dhismihiisa qorshe kooxeedka xilli ciyaareedka soo aadan waxaana si la yaab leh ula soo wareegay goolhayaha qaranka Brazil isla markaana wacdaraha ka dhigay fasal ciyaareedkii ilaaday tartanka horyaalka Portugiiska. Guardiola ayaa u muuqda mid ku guuldareystay la soo wareegistiisii Claudio Bravo oo horaantii sanadkan uga soo biiray dhanka iyo kooxda Barcelona balse qaab ciyaareedkiisa ayaan ka gadmin waxaana haatan u dullaantagay helista Edinson Cantona. Golayaan ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay ku biiristiisa Manchester City isla markaana uu ka hoos ciyaaro tababare Pep Guardiola. Zlatan Ibrahimovic oo isla barbar dhigay libaax isla markaana u muuqda mid si degdeg uga soo kabanaya dhaawacii halista geliyay waayihiisa kubadda cagta. Marka dib loo milicsado dhaawacii sababay qalinka, waxa uu u muuqda mid halis geliyay mustaqbalkiisa xirfadda kubadda cagta loona saadaalinayo inuu gabi ahaanba faaruujin doono garoomada. Balse weeraryahanka reer Sweden waxa uu haatan iftiimiyay weji kale oo ka duwanta, waana markii ugu horreysay ee la daawaday isagoo kubad laadaya tan iyo dhaawaciisi bishii Abriil. Zlatan oo ku caanbaxay hadallada aan gambashada lahayn waxa uu bartiisa Instagram-ka soo dhigay muuqaal yar oo tababar ku sameynayo welibana labadiisa lugood oo si wadajir ah ugu darbeynaya kubadda. Muuqaalkan ayaa waxa weeliya oraayo cajiib ah kuwaas oo u muuqda mid uu 53 sano jirkan ku weeraraya dadka iyagu saadaalinaya inuusan dib ugu soo laaban doonin garoomada kubadda cagta. Waxa uuna yiri taabashadu marnaba ma idlaato, uu sii raaciyay libaaxyadu uma soo kabtaan sida bini'aadamka. Ciyaaryahankii hore ee kooxaha Ajax, Inter Milan, Barcelona, AC Milan iyo Paris Saint-Germain waxa uu haatan u muuqdaa mid si degdeg uga soo kabanaya dhaawacii halista ahaa oo daba socday qalinka, waxa uuna meesha ka saaray saadaashii qiyaasta muddada 9 bilood ahayd. Welise waxaan kala cadeyn mustaqbalkiisa United iyo inuu waqti kale ka sii ciyaari doono gegida Old Trafford maadaama uu ku jiro dhammaadka qandaraaskiisa sanadka ahaa ee uu la saxiixday kooxda Manchester United. Saint Cazorla ciyaaryahanka khadka dhexe ee naadiga Arsenal oo la xaqiijiyay inuusan u soo muuqan doonin kooxdiisa kulamada ugu soo horreeya bilowga xilli ciyaareedka soo socda. Bilowga xilli ciyaareedka ilaaday Cazorla waxa uu door wacan ka qaatay tartamada kala duwan oo ay ka qayb gashay kooxdiisa Arsenal. Hase ahaatee ciyaaryahankan khadka dhexe uga ciyaara Gunners waxa uu la kulmay dhaawac sababay inuusan sii wadan ka qaybgalkiisa tartamada kala duwan oo ay kooxdu ka qayb gashay. Uma uusan ciyaarin Arsenal tan iyo bishii Oktoobar goortaas oo uu ku dhaawacmay kulankii ay kooxda guusha 6-4 ka gaadhay naadiga Ludogorets kana tirsanaa tartanka Champions League. Cazorla waxa uu maray qalino kala duwan toddobaadkii ilaaday oo kaliya waxa uu la kulmay ilaa 8 qalin oo dhanka canqowga lugtiisa midiga. 23 sano jirkan qaranka Spain ayaa la soo sheegay inuusan kooxdiisa u soo muuqan doonin bilowga kulamada ugu soo horreeya xilli ciyaareedka soo aadan, waxaana uu 5 bilood oo kale uu ku darsaday muddadii la filayay inuu garoomada ku soo laaban doono. Xidigan ayaa xusay in xilli ciyaareedkii ilaaday uu ahaa kii ugu xumaa ee soo maray waayihiisa kubadda cagta, xanuuno isdaba socdayna ay ka horjoogsadeen ka qaybgalka kulamadii xusuusta lahaa oo ciyaartay naadiga Arsenal bilihii u dambeeyey. Ciyaaryahankan ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey heshiiska cusub oo kooxdu ka saxiixatay tababare Arsene Wenger oo shalay qalinka ku duugay 2 sano oo horle, waxaana Cazorla sheegay inuu soo dhaweynayo go'aanka ay wada qaateen maamulka kooxdiisa iyo tababare Arsene Wenger. Real Madrid oo mar kale lagu soo celiyay dalab rasmi ah oo ka gudbisay goolhayaha kooxda Manchester United David De Gea. David De Gea waxa uu sanadkii 2015 daqiiqada u jirsaday inuu ku biiro kooxda reer Spain Real Madrid balse maadaama la joogay daqiiqadii u dambeeyay ee xiritaanka suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada Yurub umay suuragelin. Wixii intaa ka dambeeyayna ciyaaryahankan ayaa heshiis cusub oo 4 sanadood qalinka ugu duugay kooxda Manchester United. Real ayaana kama qoysan soo xiragelinta goolhayaha koowaad ee qaranka Spain, waxaana ay dardar gelisay baadigoobkeeda ka dhanka De Gea.
tan iyo bartamihii sanadkii hore waxa bartilmaameed buuxa uu ahaa naadiga ka dhisan caasimadda Spain saacada korna Real waxa ay u gudbisay kooxda Man United dalabkeedii ugu dambeeyay ciyaaryahankan iyadoo hor dhigtay qarashka ay ku doonayso oo dhan 60 milyan oo pound United ayaa si kala labeen go'aankeeda ku aadan arrinkan waxaana durbadiiba jawaab cad ka bixisay qorshaha iyo doonista Real ugu dambeeyna si cad ugu diiday iibka diga sida uu shaacinayo wargeyska Sky Sports United waxa ay u muuqataa koox aan waqti xaadir kan diyaar u ahayn iibka golhaya dega maadaama ay kooxdu xil ciyaareedka soo socda ka qayb galeysa tartanka kooxaha Yurub golhaya dega ayaa noqon doona koowaad ee Macallin Mourinho gaar ahaan kulankii finalka tartanka koobka ay ku guuleysteen Europa League waxana uu ka doorbiday golhayaha kale ee qaranka Argentina Sergio Romero gudahaana daawadayaal waxaan inta ku soo gabagabeynayaa xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idin kaga imaanaya studio uu ku leeyahay magaalada Nairobi isla markaana halkan idin kaga daadinaya anigu ah Ilyas Cabdiqaadir Jimcaale Ilyas Lafoole tan iyo tan xubin mid aan mida dib ugu kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo amaan Allah ciidamada ka tirsan dawladda Filipino ayaa lagu laayay duqeyn loo waday koox munkidiin ah taban askari ayaa ku dhimatay duqeyn ay dawladda ka fulisay magaalada Marawi ee ay ku dagaalamayaan ciidamada Filipino iyo kooxaha muntadeen Islaami ah 8 askari ayaa sidoo kale ku dhaawacantay duqeyntan oo si kama u dhacday sida uu shaaca ka qaaday xogayaha gaashaaniga Filipino 7 dhawaa kooxaha muntadeen oo gacan saar la leh kooxda la magacbaxday dawladda Islaamiga ayaa ciidamada dalkaasi kula dagaalamay magaalada Marawi waxaana ku dhintay in ka badan 100 qof dagaaladan ayaa waxa ay yimaadeen kadib markii ciidamada ay isku dayeen inay soo qabtaan hoggaamiyaha sare ee kooxda muntadeenta ah madaxweynaha dawladda Filipino ayaa todobaadkii hore xaalad degdeg ah waxa uu ku soo rogay guud ahaan dalkaasi guud ahaan waruuxii dalka idaafaha caalamka lagu soo gaaray oo Kalsan TV aad ka daawanaysan waa nagaynta cidii warkeena u dhaafay waxa ay dib uga daalacan karaan kalsantv.com waad ku maasantiin daawashada warkeena ramadaan uu kariim kulankeena kana xiga nabadgelyo